kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan halkani waa Garaac TV wararka aan waqtigan idiin soo gudbin doonana waxa ugu waaweyn madaxweyne Farmaajo oo kala tashaday madaxda dawlad goboleedyada ee kula sugan magaalada Dhuusamareeb ra'iisul wasaaraha cusub ee uu u soo magacaabayo dalka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmi ah dalka uga mamnuucday diyaaradaha qaadka sida ee ka imaanaya dalka Kenya dawladda Mareykanka oo qaswadayaal ku tilmaamtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland iyo Puntland oo si degdeg ah uga jawaabtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo beesha caalamka ugu baaqay in ay faraha kala baxdo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya Somaliland waxa ka taagan ismaandhaaf xooggan oo u dhaxeeya xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo dawladda Imaaraadka Carabta oo qiratay in ay ku fududaatay heshiiskii ay la gashay Israa'iil qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awood leh raalli ka noqday u diyaar garooba saaxiibayaal wararkeena oo faahfaahsan isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaac TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilowno daawadayaal sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaac TV wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ku waramaya in madaxweyne Farmaajo uu kulan albaabadu u xiran yihiin la qaatay madaxda dawlad goboleedyada ee kula sugan halkaasi isla markaana uu kala tashaday ra'iisul wasaaraha cusub ee la filayo inuu dhawaan dalka u soo magacaabo kulankan oo ay ka qayb galeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Koonfur lafta gareena iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii madaxweyne Farmaajo uu wada tashi dheeraad ugala yeelan lahaa xubnahaasi oo ay aad iskugu dhow yihiin shaqsiga ku habboon ee haatan noqon kara ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waqti uu dalku ku jiro marxalad kala guura isla markaana doorasho la galayo ila ka agdhow kulankaasi ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Farmaajo u soo bandhigay madaxda dawlad goboleedyada ee uu kula shiray magaalada Dhuusamareeb inuu muddo dheer ka fakarayay soo magacaabista shaqsi ka dabaalan kara xaaladda siyaasadeed ee haatan uu dalku marayo isla markaana isku keeni kara dhammaanba dhinacyada siyaasadda madaxweynayaasha Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa la sheegay in ay talooyin ku aadan soo magacaabista ra'iisul wasaaraha ay u gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynayaasha dawlad goboleedyada ee la shiray madaxweynaha ayaa isku raacay in la joogo waqtigii madaxweynuhu uu soo magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub sida uu dhigayo dastuurka ku meel gaarka ah ee dawladda Soomaaliya waxaana gabagabadii kulankaasi la isku afgartay sida ay wararku sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya marka uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho inkastoo aan xogo dheeraad laga haynin shaqsiga ay isku afgarteen in haatan loo soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka isla markaana loo arkay inuu yahay mid isku wadi kara dhinacyada siyaasadda guuxa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ayaa aad kaga jirta madaxtooyada qaranka iyadoo Mahdi Maxamed Guuleed oo horay u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka haatan ku sii shaqeynayo kursiga ra'iisul wasaaraha wadanka shakiga ugu weyn ee haatan dad badan ay qabaan ayaa ah in Mahdi Maxamed Guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka uu ku sii shaqeyn doono kursigani maadaama muddada xilhaynta
fulinta ee hay-adaha dastuuriga ah ee wadanku ay gabaabsi yihiin imika isla markaana aan loo baahnayn in muddada kooban lasoo magacaabo ra'iisul wasaare kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan diyaaradaha dalka keena qaadka kaasi oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka ganacsan jireen isla markaana ay noloshoodu ku tiirsanayd maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay in marnaba Soomaaliya aysan soo gali karin diyaaradaha sida qaadka isla markaana dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in guud ahaanba dalka la keeno qaadka waxa uu sheegay in dowladdu ay dhowr jeer hawada Soomaaliya ka celisay diyaarado qaad siday sidoo kalena ay qabteen jaad lagu soo dhex qariyay alaabo kale oo dalka la keenaya isla markaana ay gubeen sidoo kale waxa uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin in duuliyihii ama bayloodkii isku daya inuu Soomaaliya u soo geliyo diyaarad sidaqaad inuu ku weyn doono laysankiisa iyo ruqsadiisa duuliyanimada hadalka maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa ku soo aadaya xilli guud ahaan Soomaaliya si caadi ah loo keeno qaadka isla markaana lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho inkastoo aysan wadan ka imaanin diyaaradihii qaadka ka keeni jiray dalka Kenya haddana qaabab kala duwan ayaa dalka loo soo galiyaa qaadka waxaana maareeyuhu xuseyn mowqifka dowladda ee ku aadan qaadka uu yahay in aan marnaba la ogolaan doonin in daroogadaasi dadka lagu sii dhexdaayo dowladda Mareykankuna waxa ay digniin culus u dirtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kuwaas oo ka baaqsaday wajigii saddexaad ee shirweynihii Dhuusamareeb isla markaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee wadanka khaasatan arrimaha doorashooyinka safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay inaysan waxba u qaban karin kuwa ka maqan wada hadalka oo micnaheedu yahay inay lumiyeen awoodii ay uga qayb qaadan lahaayeen go'aan ka gaarista arrimaha doorashooyinka ee wadanka safaaradda ayaa sidoo kale qaswadayaal ku tilmaamtay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iska diiday in ay yimaadaan shirkii magaalada Dhuusamareeb ee laga soo saaray warmurtiyeedka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay ka shaqeysay in dhammaan aragtiyada la soo saaro miiska shirka Dhuusamareeb 3 balse waxba uma qaban karto kuwa ka maqan ee qaswadayaasha isla markaana iska diiday ka qayb galka wajiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb dhinacyadu waxay u baahan yihiin inay isku raacaan hab doorasho oo wadanka oo dhan u horseedi ka xasilooni ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku gacan sayray ka qayb galka shirkaasi waxaana lagu guul daraystay dadaal ay waday beesha caalamka oo lagu qancinayay inay tagaan miiska wada hadalka sida uu sheegay ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya oo warbixin siinayay golaha ammaanka ayaa yiri waxaan ka xumahay in shirka muhiimka ah ee Dhuusamareeb ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Dania waxay ahayd niyad-jab inay diidaan ka qayb galka shirka inkastoo codsiyo badan aynu u dirnay haddana waa ay nagu gacan sayreen ayuu yiri hase yeeshee maamulka Puntland ayaa si degdeg ah uga falceliyay hadalkani ka soo yeeray wakiilka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya Nuuraddiin Aadan Diiriye oo ah la taliyaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ka falceliyay eedaynta culus ee uga timid maamulkiisa danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya danjire Donald Yamamoto qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu isaguna waxa uu iskaga fogeeyay in Puntland ay tahay qaswade isaguna tilmaamay in dooda shirka ee taala magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid ay hal dhinac isku gaar yeeleen isla markaana Puntland ay iska diiday ka qayb galkeeda xaqiiqdu waxay tahay buu yiri waa waqtigii saaxiibadeena caalamka ay fahmi lahaayeen waxa socda isla markaana ay u
dhabageli lahaayeen waxa looga hadlaya magaalada dhuusamareeb waa ay la socdaan ayuu yidhi cidda hor istaagtay in puntland ay shirkaasi ka qayb gasho. dhinaca kale la taliyaha madaxweyne deni waxa uu ku baaqay in beesha caalamka ay gadaal uga joogsato arrimaha siyaasadda gudaha isla markaana aan loo baahnayn in ay u gafaan qaar ka mid a maamulada ka jira dalka oo iyagu og waxa ay ugu hareen doodihii ka socday magaalada dhuusamareeb wejigii saddexaad ee shirka. maamulada puntland iyo jubbaland ayaa aqoonsaday ka qaybgalka shirka dhuusamareeb 3 kaasi oo ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan doorashooyinka wadanka ka dhacaya. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda qatar maxamed bin cabdiraxmaan al thani oo waraysi siiyey wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada gobolka iyo doorka dowladda qatar iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. wasiirka arrimaha dibadda ee dalka qatar ayaa marka hore waxa uu ka hadlay oo wax laga weydiiyay sida ay dowladda qatar u aragto heshiiskii ay dhawaan gaareen dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. waxaana uu ku jawaabay wasiir maxamed bin cabdiraxmaan al thani in dowladda qatar ay u aragto heshiiskaasi mid uu degdeg badani ku jiray isla markaana aan loo baahnayn xilligani in gobolka la sii geliyo jahwareer kale. dhinaca kale dowladda Imaaraadka ayuu ku sheegay wadan aan ka fiirsanin ficilada uu samaynayo isla markaana haddii cid kale gacanta u haatiso aan waxba iska weydiinin waxyaabaha ka dhalan kara gacan haatiska Aasiya isla markaana u fuliya si fudud ficilo aan ka fiirsi lahayn. wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka digay qulqulatooyin dhowra oo ka jira gobolka inkastoo uu si gaar ah carabka ugu dhuftay in badankood ay ka dambeeyaan xulufada uu horkacayo Sacuudiga isla markaana Imaaraadku uu qaybta ka yahay. wasiirka arrimaha dibadda ee dalka qatar ayaa warbaahinta Anadolu waxay wax ka weydiisay doorka dowladda qatar ee siyaasadda Soomaaliya iyo taageeradeeda. waxaana uu ku jawaabay wasiir al thani doorka iyaga Soomaaliya waa mid iska cad waxaana uu yahay mid ku dhisan taageero walaaltinimo iyo in gacan loo fidiyo wadamada muslimka ah ee soo koraya. isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in qatar ay ka digayso faragelinta qaawan ee xubno ka mid ah beesha caalamku ay ku hayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya si la mid ayuu yiri wadamada dariska la ah Soomaaliya oo wada gacan togaaleysi meel ka dhaca. waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka qatar in ay muqadas tahay in la dhowro madax banaanida iyo sharafta dadka Soomaaliyeed loona madax baneeyo in ay iyagu ka wada hadlaan siyaasadahooda arrimaha gudaha loona baahan yahay in beesha caalamku ay ka caawiso kaliya arrimaha dibadda. wasiirka oo hadalkiisa sii wata kuna sii dheeraaday arrimaha Soomaaliya waxa uu yiri qatar ma ahan ujeedadeedu in ay saameyn ku yeelato siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya laakiin wixii karaankeeda ayay taraysaa Soomaalida. isagoo u door xulayay xulufada Sacuudiga ayuu yiri waxaa jira dalal badan oo kuwa gobolka ka mid ah iskuna muujiya inay taageerayaan Soomaalida laakiin muhiimadoodu ay tahay in ay danahooda ka dhex eegtaan isla markaana siyaabo kala duwan ay u maal geliyaan kuwa qaska ka wada gudaha Soomaaliya. wasiirka arrimaha dibadda ee dalka qatar ayaa yiri Soomaalidu waa dad xadaarad leh kuna adag go'aamadooda marka waxa loo baahan yahay in aan laga faa'iideysanin kala daadsanaantooda isla markaana aysan cid waliba ka dhex eegan danaheeda. waxaana uu yiri mowqifka dowladda qatar waa in aan faragelin lagu samaynin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. waa hagaag ee daawadayaal shabakada wararka ee Garaa TV ayaad la socotaan haatan Somaliland. xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa si weyn iskugu maandhaafsan waqtiga ay suurtagalka tahay in la qabto doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in lagu kala kacay isla markaana khilaaf gacan ka hadal sababi gaaray uu ka dhashay
kulan ay yeesheen xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka waxaana hadalla xanaf leh oo cara sababay ay dhex mareen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Cabdirashiid Riyaraaca iyo xogayaha xisbiga UCID mudane Khadar Xuseen Cabdi xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa si wada jir ah u soo jeediyay in komishanka doorashooyinku ay doorashada ku qabtaan muddo 8 bilood halka komishankana uu ku gacan sayray xisbiyada kuna adkaystay in doorashada ay ku qaban karaan 10 bilood ilaa 11 bilood kulankani lagu kala kacay ee ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in labada dhinac ay u ballameen maalin kadib inay dib iskugu soo laabtaan komishanka doorashooyinka ayaa sidoo kale xisbiyada u soo bandhigaya in maalinta Isniinta ah ee isla toddobaadka soo socda la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha jadwalka codkooda doorashadana ay ku salgoynayaan muddo 10 bilood taasoo xisbiyaduna ay si weyn uga soo horjeesteen kuna baaqeen in waqtigaasi laga soo hormariyo doorashooyinka sidoo kale waxa isaguna natiijo la'aan ku soo dhamaaday kulan madaxweynaha Somaliland uu la qaatay guddiga doorashooyinka xisbiyada siyaasadda iyo waliba wakiilka Ingiriiska ee Somaliland oo isna kulankaasi goob joog ka ahaa lama oga halka uu ku dambeyn doono ismaandhaafkani xaaladda si adkaynaya ee soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka iyo waliba xisbiyada siyaasadda ee Somaliland dhanka kalena danjiraha midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyagana la filaya inay Hargeysa soo gaaraan toddobaadka soo socda lamana garanayo in ujeedkoodu ay arintani salka ku hayso maadaama horay wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya uu qayb uga ahaa heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Somaliland kuwaas oo muddo dheer ay ku kala fogaayeen xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa qirtay in Imaaraadku uu ku fududaaday heshiiskii uu dhawaan la galay wadanka Yahuuda waxaana uu sheegay in xulafada ku teedsan Imaaraadka sida Sacuudiga ay u soo bandhigeen in dib loo dhigo heshiiskaasi isla markaana laga yeesho wada tashiyo dheeraad hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladiisu ay soo hormarisay heshiiska Israa'iil isagoo hadlaya ayuu yiri mid ka mid ah saaxiibadeena kalama aanan hadlin heshiiskani midkoodna xitaa hal dal oo Caraba maxaa yeelay waxaanu xilligaasi ku fikiraynay in heshiiskaasi ay dan weyn ugu jirto Imaaraadka ayuu yiri Anwar Qarqaash wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka aqalka cad ee dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay laga sheegay inuu dhacay heshiis iyo is-afgarad buuxa oo dhex maray Imaaraadka iyo Yahuuda waxaana bilowgii uu siyaasiga xag jirka ahaa ee Benjamin Netanyahu uu sheegay inuu ogolaaday hakinta goynta daanta galbeed oo markii dambe dhowr mar ku celiyay inay wax kasta sidii hore ku soconayaan oo aan waxba iska bedelinin Sacuudiga oo markii hore dhowr maalmood heshiiskani ka aamusnaa ayuu wasiirkiisa arrimaha dibadda Faysal bin Farhan al-Sacuudi waxa uu si taxadar leh u sheegay in heshiiskani loo arki karo mid wanaagsan balse waxa uu soo ka xariiqay in uusan Sacuudigu wax xiriira la lahayn Israa'iil isla markaana uusan haatan ku fakaraynin dhanka kale Israa'iil oo horay loo sheegay inay sidoo kale ogolaatay in Imaaraadku iibsado diyaaradda F-35 ayaa sheegtay inaysan taana waxba ka jirin oo aysan ogolayn in hubka si uu galo gacanta Imaaraadka si ay meesha uga baxdo sareynta awoodda Carbeed ee gobolka waxaana heshiiskaasi uu ahaa mid ay ka qayliyeen wadamo badan oo kamid ah kuwa Carabta wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga dhanay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.